وبرنامجكي سيديداد برنامجيادان وكاغا هادالو تاريخ دا سومالي دا وحنا نوكاغا بلابينا دورو شوين كي كدعي عاي جمهوري دي سومالي دا سانة تيكون يساقال بغول يساقال يلحدن كي وحاغلبي دي كوغو ليستي حزبيجي وقتكا سي تلادا ودن كهيي الورنج ريس وايل إنكاستو حزاب تيرادو دو عاي كبدنايد لحدن عاي كقايب غاتين دورو شوين كاسي أسيش مدنياشي بارلمان كي كوغول سي دورشون كاسي إيكاتر سنة حزابتي معارض كوا دمان تو دوحا مركي دنباي سكوشو بينا مباي كوبيرن حزبيكي تلاد هيا اسوائل مركا لغه ريبوه عبد الرزاق حاج حسين وحاتاسو مركاسي هم مغطي إن جمهورية دي سوماليدو مركي وغو هوريسا يالتي حزبي كليا أسيش دولة داسي مددير مجرين مدحوينه دولة داسي الله ونحرستي عبد الرشيد علي شرماركي أيا بشي أكتوبر رشان يتوبان كيدي سنة يكون يسقال بقول يسقال يليحدن كي لقود دلي مقالة الله سعانود إساقو مركاسي بوغن يي قبل وغو يغا كويال أو أباري أي كتاقنيد مدحوينها وحد دلي نيكم دها أسكرتي بوليسكا أي لالنسي رئيس الوزارة دلك محمد حاجي إبراهيم عقال مركي مدحوينها اللد دلي ودن كدبد أيو كغمغنا waxa uu joogay dalka Mareykanka oo uu kaga qayb galay kulankii golaha guud ee qaramada midoobay ee sanadkaasi kulankaasi Mr. Maxamed Haaji Ibrahim Ciqaal waxa uu ka hadlay bishii October 7-deedii sanadkii 1996-kii oo 2 toddobaad uu ka horeeyay waqtigii talada dalka ciidamadu ay la wareegeen hadalkii maalintaasi Mr. Ciqaal uu ka jeediyay qaramada midoobay waxa ka mid ahaa waxyaabihii uu doodayay xuquuqda falastiiniyiinta iyo in dalweynaha Shiinaha loo ogolaado qaramada midoobay wadankaasoo sida aad imika ka warqabtaan ka mid ah wadamada awoodda fiitooda ah ee diidmada qayaxan la yidhaahdo kulli qaramada midoobay oo xubinna ka golaha ammaanka bal qadar aanu idinka maqashiina hadalkiisii oo af Ingiriisiya We cannot ask a state to respect our authority when we exclude that state from participation in our decision-making machinery. In addition, we cannot expect the authority of the United Nations to carry full weight if the principle... waxa uu yiri Maxamed Haaji Ibraahin Ciqaal suurta gal ma aha in dal aynu ka doono inuu xishmeeyo awoodda qaramada midoobay iyadoo dalkaasi aynu iska hortaagnay inuu qayb ka ahaado qaabka aynu go'aamada ku gaadhno waxa taasi soo raacda buu yidhi inaan la filan in awoodda jimciyadda quruumaha ka dhaxaysa ay miisaan yeelato haddii mabda'a ah in adduunyadu ay wax wadaagto indhaha laga qarsado waxa igu filan buu yidhi inaan idhaahdo in aniga iyo waftigayguba aannu taageeri doonno sidii aannu horeba had iyo jeer u yeeli jiray wixii go'aana ee u suura gelinaya jamhuuriyadda dadka ee Shiinuhu in kaalinta xaqa ay ugu leeyihiin ay ka galaan qaramada midoobay haddii ay ahaan lahayd golahan loo dhan yahay ka ammaanka iyo hay'adaha kaleba haddaba maxamed xaaji ibraahin ciqaal markii lagu wargeliyey in madaxweynihii dalka la dilay ayuu si degdeg ah ugu soo laabtay dalka si ugu howlgalo sidii madaxweyne cusub loo dooran lahaa oo bedela allaha u naxariistay cabdirashiid cali sharmaarke maxamed xaaji ibraahin ciqaal iyo intii taageersanaydba waxay u ololeeyay in jagada madaxweynenimada loo doorto allaha u naxariistay xaaji muuse boqor arrintaasi markii ololaheedu muddo uu socday waxaa kulankii ugu dambeeyey la isku afgartay in xaaji muuse boqor loo sharxo jagada madaxweynenimada habeenimadii October marka ahayd 20-ka hase yeeshee laguma simin in taladaasu ay meel marto habeenimadii 20-kii October sanadkii 1996-kii ayaa ciidamadu ay la wareegeen taladii dalka Soomaaliya askarta haddaba talada la wareegtay ee golihii sare ee kacaanka waxaa ka mid ahaa Cismaan Jeelle Cismaan waxa uu imika joogaa waddanka boqortooyada Sacuudi Arabiya Aadan Nuux Duule ayaa waxa uu weydiiyey waxa berigaasi ku kallifay in dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya ee la soo doortay ay afgembiyaan iyo muddada ay wadeen bal hadda inay tallaabadaasi qaadaan buuxu waa iska jiray ilaa intii uu dadweynuhu bilaabay inuu ka cawdo dhaqan siyaasadeedkii hogaamadii rayidka ahaa ku kala dambeeyey maamulka dalka ilaa iyo markii la qaatay xorriyadda iyagoo u arkaya dadweynuhu inay wada daba mareen ujeedooyinkii gobonimada loo dhaliyey marka iyadoo arrintu sidaa aheyd ayaa haddana kalsooni darradii waxay sii fogaatay kadib markii dalka oo ka dhacay bishii Maarso 1996-kii doorasho
sidii loo maamulay ay reebtay ur ku taalo weyn oo ummadda ku qanacsay inay jirin haba yaraatee wax rajo ah oo laga sugi karayo maamulada. Haddaba ciidamadu ayagoo qeyb ka ahaa shacbiga lana wadaagay walaacaas guud waxay ahaayeen kuwa arrimuhu sida ay u socdaan indhaha ku haya. Dareenkoodani waxaa ku sii weynaaday inuu dalku halis ku jiro oo u baahan yahay in laga badbaadiyo. Arrintu halkaas markii ay maraysay ayaa waxaa la dilay madaxweynihii dalka ee waqtigaas doctor cabdirashiid cali sharmaarke, iyadoo loo aaneeyey dilkiisaas arrimo la xiriiray sidii loo maamulay doorashadii dalka ka dhacday sanadkaas isaga ah. marka sidaan wada xusuusano, durbadiiba xubnihii baarlamaanka ugu jiray xisbiga leegada oo isagu xukunka hayay iyo golihiisii dhexe ayaa ku sheegeen xarunta xisbiga ee muqdisho si laysula meel dhigo ciddii bedeli lahayd madaxweynahaas la dilay. arrinta ayada ah oo is afgaranwa uu ka dhacay dagaal afeed xoog lehna uu dhex maray raggii, taasina waxay soo dedejisay dhashada kacaanka si loo badbaadiyo qarannimada iyo dowladnimada iyo iyaga ugu dhowdana si loo kala hagoogto. waqtiga ay baarlamaanku shirayeen ee laga hadlayay sidii dowlad loo dhisi lahaa, idinku hindisihiinu miyuu ka horreeyey mise uu ka dambeeyey? maya uu ka horreeyo, qorshe ka horreeya waa jiraa. maxaa weeye niyad xumada dadweynuhu mauna bilaaban waqtigaa ay shirayeen iyagu, ee wuxuu bilowday doorashadii ayuu la bilowday, oo doorashada ka hor ayaa waxaa jirtay saluug fara badan oo loo qabay maamulada. markaa fikraddu way taagneed, laakiin waxyaalahan dambe way soo dedejiyeen. intee in leeg baa markaa idinku muddada awoodeen hawsha, ama marka taladii ugu horreysa ay isugu timaadeen inaad talada la wareegtaan, intee in leeg bay ka horreysay xilliga doorashada? waxaan oran karayaa ilaa 6 bilood meelaha qiyaasta. waata cismo, waxaad ka warantay haddaa markaa isugu timaadeen kulankiinii ugu horreeyey saraakiishiinnii ciidamadu, maxaa ahay waxyaabihii ugu horreeyey markaa aad ku taliseen, matalan aad istilaahdeen tallaabooyinka caynkaasa qaada? sida la ogyahay, haddii nidaam cusub uu yimaad ama nidaam militariga uu la wareego xukun markaa jiray oo dastuur ku dhisnaa, de waajibka ugu horreeya waxa weye hortaba dastuurka in la joojiyo. maxaa yeele dastuurku lama saan qaadi karayo kacaan iyo military meel qabsaday. marka durbada horta waxaan laalnay dastuurkii ayaanu joojinay ku dhaqankiisa. waxa kale oo aan ku dadaalnay bal inaan mataqaanaan maamulkii una hakanin oo sidii ay u socdaan hay-adihii dowladdu, waxaan u yeeranay nimankii agaasimayaalka guud ahaa ama maareeyayaalka ama shirkadaha madaxdu ahaa, waxaanan siinay mandate ama awood ay ku sii maamulaan mar haddii wasiir korka maamulaya una jiran intii wasaarad laga dhisayo. marka nabadgelinta kacaanka iyo dhidibow aasida nidaamka cusub oo dhashay ayaa wixii aan ku dhaqaaqnay ugu horreeyey. waxaad ka warantaa cismaan, maadaama aad sidaad ii sheegtay aad stoorkii laasheen, baarlamaankiina aad kala dirteen, doorashadii ka horreysayna aad dhaliilayseen oo lahay sida u dhacday ma wanaagsanayn, idinka lafahaantiina waqtigii aad talada la wareegayseen ma idiin muuqatay doorashadii ceebahay doontaba ha lahaatay haddana dadku inay xor u ahaayeen iyagu cidday doonayaan inay doortaan, laakiin idinku aad taa ka qaadeen marka ma idiin muuqatay? nooma muuqan, maxaa yeele hadday noo muuqato dee mala samayneen ba afgembiga. waxaa noo muuqatay annagu dee xoog baan ku warawareegnay meeshii, laakiin dee in nidaamyadii markaa jiray dadka soo dhici jireen maanay ahayn mataqaanaa waxa la yidhaha qofku xorriyadiisa qofku kusoo dooranaya magac ahaan way ahayd. waxa weeye waxyaabahan la yidhaha waad ogsan tahay adduunka waad la socotaa, waxaan hadda ay yidhaahdeen demokrasiyada waxay ku timaad tartan xalaal ah oo caddaan ah oo la yaqaan oo qofku wuxuu sheegaya iyo meeshuu ka yimid iyo xataa meeshii uu kambeynka uu gelayay ama tartanka dacaayadii uu samaynaya lacagtii meeshuu ka keenay. marka waxa weeye adduunka ama waa in wixii sidii dadkii samaystay oo reer galbeedkay u samaysteen loogu dhaqmaa ama de waa in laga been sheegin. marka annagu been ma aanaan sheegin, waanan u bareerinay inaan dadka usoo dhicinno ayaana annaga kulley ujeedadeennu ahayd.
لكن ده يوم مطلع أنا أودي يوضغ عليه دولة ده يلو قلي جري أنا وننها وحن حوق دلك الصومالية ده وكيل وها حفيز كي هو قامين تدور شدي توالي اللحظن كي سي وحول عيين إذا ما أنا لو يدينا ماشا الله دري يا عبشوين كسور العيين تو يدي البوان آخر يقوم جو من وانوها طاوة حدير ده دبت نفس الدودة ويا عبد جرين منسوين كو ده لغا قرانيا فيسوه ده لغا قرانيا قبايا ده لغا قرانيا واحد تاس قبا قبا دي ولا عدين ايو مركي انو انا ده عدين ان عيدا ما دولي وريغين ماشا وما ده صومالي ملك سو جوكتي هنبالي نوصو وغدرت واسو بمبحين وحين اقول يقول يمدو محاد سميسين ليرا بغا موية ما نعرف سيدي هدبا لو سو دوويي افكن بيجي عيدما دو وحو حامد حوغ له سيدا هيسها غبايا دا يشعوت ددوين هو باي موجساي هسي يشي دولده كهو ريه رايد كها رجي يغو غامري سيدا اي اي او اركن سو دوين تاسي عيدما دا ددوين هو اي سو دوين عبد الرزاق حاج حسين ورئيس الوزارة كان شري جمهورية دي سومال دا اي انو ارن تاسي وحكا ويديني بل سيدا او اركو سو دوين تحوغ له اي لسي عيدما دا وقت غاسي وحانو يدي وحيو سو دوويين محوها midorta meel kasto inqilaab ka dhaco waxaad arkaysaa wixii cusub baa dadku u saabinayaan waxaana ku waan waxa weeye waxa cusub baa intii awl wixii horo jiray aan wax ku haysanin oo ayagu ay yihiin aqlabiyadii waxay rajaynayaan nidaamka cusub baa yaa wixii horo wax ka fiican idiin keenaya oo ayagu weeye riyadaas iyagu isu sheegayaan marka Soomaaliya kuwaas oo kale ay ka mid ahayd muxuu ahaa markii militari qabsaday oo khudba la akhriyay oo la yiri xukunkii hore oo idin laqay oo tuugada ahaa wax walba dhameeyay annagaa ka fiican wax ka horreeya oo militari hadda ka horreeya wara walbaanu idin ogeyna ma jirinin waxay horo kale ay ballan qaadeen kanaanu samaynayna kaasaan samaynayna cadaalan keenayna sidii aan awal cadaala jirinin barwaaqaanu meel walbaba ka dhigayna iyo cagaar dadweynihii waa ay u sacabinahayeen marka la yaab ma lahayn maxaa jira meel kastoo kale Asia iyo Africa iyo Middle East iyo meel alla meelasha inqilaab ka dhacay oo dhan haddaad la socoto saasaa ka dhacaysay marka deerisnaatin muxuu ahaa oo la filan waayo dadweynuhu inay u sacabiyaan wixii isbedelay ma ay jirinin sidii uu haddaba sheegay Cismaan Maxamed Jeelle markii ciidamadu ay la wareegeen taladii dalka waxay u yeedheen rag tiradoodu ay ahayd ilaa kontomeeye oo ahaa mutacallimiintii markaasi la tuhmayay ama jagooyinka sare ka hayay xagga maamulka raggaasi waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo oo waqtigaasi ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta markii kacaanku uu qabsadayna waxa uu noqday wasiirkii ugu horeeyay qorsheynta ee dalka Soomaaliya imikana waxa weeye wasiirka qorsheynta ee dalka la magacbaxay jamhuuriyadda Soomaaliland hadaba aadan u xayaa Siilanyo oo imika jooga magaalada London waxa uu weydiiyay u yaridii ciidamada qabsaday talada dalku ay u yeedheen isaga iyo ragii kaleba runtii waxa weeye markii ay ciidamadu meesha qabsadeen waxa marka hore waxay isla galeen xeradii la oran jiray afisiyon oo ka mid ah xeradii ciidamada iyana may kala soconayeen marka way isku waray dhex jireen ciidamada militariga saraakiil badan oo ka mid ah iyo kuwa poliiska intuba way ku jireen annagu markaa ciidamada qabsadeen mooyaane maan ogeyn exactly cidda qabsatay dadka qabsaday kuwa ayeen isla markaa waxaa la soo urshay dad badan oo rayid ah oo mutacallimiin iyo waxgarad loo arkayay siyaasadana aan toos ugu jirin oo la isugu keen qolka shirarka taliska booliiska ragga inta ay qolada ciidamadu shirarka aan kala go'a lahayn ay u fadhiyeen oo marka dambe aan ogaanayno inay iskala hufayeen oo weli aan raggii noqonayay xubnaha golaha sare kacaanka markii dambe la bixi doona aan weli ayna iska xulinay intaa ka badnaayeen annagana ragga aan sheegayaan ka midka ahaa la yidhi kasoo baltaliya siday idinla tahay in dalka loo maamulo waxaan ka xusuusanahay talooyinkaygii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in ragga ciidamada qabsaday wax kastaba ha ahaadeene ayan maamulka dowladda iyagu ayan qaban oo askaraan ayan qaban ay ku adkaa ku ekaadaan inay guddi samaystaan dusha ka ilaaliya maamul dowladeed oo rayid ah oo markii doono la bedeli karo ama cid laga bedeli karo
يجونا إيرهاوشة توس فرها أول الجلين كاس قرب آدم مهم أبوها قرب كلوحوها إن لبلا هي أدود بدنا أي توس مامل كدولة دتاي بدنا قرها سرع إذا مرة ككبر وياي إن المرة نبا إن نقف ولا حكم أي لبها أدود أو كلام مرح بنان أو مدول بشقة غير أي تاي ترين كي يجيب كاميرا هاي runtii aan markii ugu horeysay bariyaha ugu horeysay walba intan la faariyo anti bilowgii qodob ay ka qaateen oo may soo gelin dawladdu ugu horeeyay la sameeyay may soo gelin ciidamadii meesha qabsaday waxa aha difaaca ayun baa ka aha muxuu ahaa ciidamada inta kale civil bay ahayd war bariyaha aad muuqsay in wax dhaqdhaqaaq badan iyo hawlo badan ay socdeen qodobka saal qaadan oo markii dambe de waxan duruur isku dhabqiyay ee kharibay oo aha oo aan taladii rag barigaas u jeeshay aan la yeelintii ahayd inaan qofu madax wada noqon maxamed siyaad baa labadiiba madax u noqday markuu muddo ka bacdi joogayna maxaa la kala shirayaa labadiiba dhexda la isu dhigay marka way markii arrintu runtii ay dabaqday laakiin taa aad iyo aad baan u xusuustaa ciidamadii haddaba talada qabsaday oo aan intii hore la garanaynin kuwa yihiin waxay kala miirmeen kowdii bishii noofambar sanadkii 1996 oo lasoo saaray xubnihii golihii sare ee kacaanka oo tiradoodu ahayd 25 xubnood su-aasha haddaba la isweydiin karaa waxa ay tahay dhegaystayaal ciidamada talada qabsaday ma ku tala jireen in talada rayidka ay ku soo celiyaan cabdilaahi xaaji ayaa maxamed siyaad barre 1927 waxa weydiiyey goorta ciidamada xoryahooda ay ku laabanayaan waxa uu ku jawaabay والله جيل هذا الكاس هو بالبلارية وحول هو بالبلارية يسال هدي أدوك أفكر يسو أما هذا ماشي تكتب اللوغة فكره يسال هالك أنا أفكر إنه واحد صورته ده إنه كلت دوية مركا هدام كوچو وابو سال هالك أفكر إنه بان كوچو وابا وحانو لان حكم كو واينو كوچو را شغالها يو بيرليدا يو دادك شعبي وينها يو عسكرتا إنه يداد اسكود ده يهين اللبا مدام عيان كرالهين بي أنا غنالتا حسي يشي meesha soomaalidu amay waajib ay u tahay inay ka fiirsataa amaan annaguba hadda aan qabno in laga fiirsado inay tahay war ninka aynu hawsha u dhiibanay ma nin ikhlaasaha oo si fiican noogu shaqaynayo caadilnimo noogu shaqaynaya dhibkanagu is dhibkiisan yahay dantanada annaguna ogay nooga shaqaynaya mise waa nin khatalaya oo xoolaha naga xadahaya oo beera nagu dul samaysanaya oo daara nagu dul dhisanaya oo qaraabakiil samaynayo dad xigaala ah meel ka buuxsanaya mise waa nin daacad oo xuquuqda jecel iyo horow kaca ummadda kulligeed oo idil annaga halkaas bay saas bay nooga muuqataa marka xukumkii annagu waxaan isleenahay hadda yaa haya yacni matal xukum caskariya batri anugu mooyaade anugu waagi horad askari ahaan jirta haddaan laygu tilmaamayni intiisi kale yaa haya soo dadka dhallinyarada mutacalimiinta oo racyada oo dalka joogay soo ma hayaanin haddabase waxaan leeyahay midaad u jeedo waa garanaya election goormaad samaynaysaan ayaad ileedaha taasaad u socotaan xaggiina saas baa looga fakaraya waxaanu samayn doonaa markii dadku uu haddaba heer fiican buu ismarayaaye ay maskaxdiisu ay sida aan u sheegayay ay u noqoto mid soomaali ikhlaasa markaa talada ay goosanhayaan iyo ninkay xulanhayaan labadaba ay yaqaaniin mid wax ugu yaala oo iyaga maslaxadooda hogaaminhaya inuu yahay mid maslaxadooda ka horjeeda inuusan noqonin barnaamijkii toddobaadkanina dhegaystayaal intaasi ayuu ku dhan yahay.